mawduuca aynu maanta ka hadlaynay waxa uu ahaa aragtida kutubta hinduuga iyo islaamku ka aaminsan yihiin ilaahay. Haddaan markaa u jawaabo shirishiri shafishaankar, horta waxaad ogaataan salaanta islaamka lafteedu iyadaaba nabadgelyo ah, islaamna waxay ka dhigan tahay nabadgelyo, waana mas-uuliyad qof walba oo muslim ah saaran inuu faafiyo nabadda. Shiri Shiri Shafishaankar waxa uu si saxa u yidhi, waana ku raacsanahay hadalkaas uu yidhi, I also love Shiri Shiri Shafishaankar. I love him for the things he has said which I agree. You have no choice but loving me. That's right. Even if I had a choice, I would yet love you. That's waayo waxa uu hadalkiisii ku yidhi, aynu isugu nimaadno waxa aynu ka simannahay, waayo hadalkaygii waxaan ku bilaabay aayadda qur-aanka ahayd ee ahayd aynu isugu nimaadno waxa aynu ka simannahay, waxaasoo ah inaynan caabudin wax kale alla mooye. Markaa bal aynu isku waafaqno waxa labadan kitaab ee hinduuga iyo islaamku ay wada sheegayaan oo waxaas aynu wada raacno. Weliba Shiri Shiri Shafishaankar waxa uu yidhi, waa inaynu isjeclaanaa oo aynu isugu dulqaadanaa waxyaabaha aynu ku kala duwannahay. Laakiin mid ogaada, qofka aad jeceshahay isla qofkaas maadaama ood jeceshahay, haddii aad aragto isagoo khaldan waad saxaysaa. Tusaale ahaan, aabuhu aad ayuu ugu naxariistay caruurtiisa, waa uuna jecel yahay, laakiin ka waran haddii wiilkiisu uu dhaho, aabu dhismaha dheer ayaan ka soo boodayaa, miyuu odhanayaa waan jecelahay wiilkayga wuxuu doonana ha sameeyo? Dabcan waa maya, waad ka celinaysaa, waadna saxaysaa, waayo ilan waad jeceshahay wiilkaagii. Sidaa darteed, maadaama Shafishaankar aan jecelahay, waxaan sidoo kale doonayaa inaan khaladkiisa saxo aniga oo uusan maqsadkaygu ahayn inaan dhaleeqeeyo. Waana ogahay inuusan iga xumaanaynin, waayo waa qof dadka jecel. Allah says in the Quran, in Surah Fusilat, chapter number 41, verse number 53, sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum anna al-haq. Dhawaan aayadaha iyaga waxaan ka tusinaynaa jiho walba iyo meel walba ilaa inta ay ka ogaanayaan in islaamnimada iyo qur-aanku xaq yihiin. Ilaahay markaa waxa uu inoo sheegayaa in calaamadihiisa meel walba inaga tusayo. Marka aynu aragno xidigaha, waxaynu xasuusanaynaa allihii ina abuuray. Sidoo kale markaynu aragno cadceedda, waxay ina xasuusinaysaa allihii abuuray. Markaa dhammaan waxyaabahan waa calaamad ku tusinaysa allihii abuuray ee iyaga laftoodu ilaah maaha. Waxa uuna buuggiisa ku qoray, dayaxa iyo xidigtu waa calaamad ay muslimiintu leeyihiin, waxa ayna ka turjumaysaa saambalka ama muunada ilaahay. Laakiin xaqiiqda ayaa ah in dayaxa iyo xidigtu marnaba noo turjumin oo aysan nooga dhignayn calaamadda ilaahay ee waa calaamadda Pakistan. Calanka halkan ku yaala ee xidigta iyo dayaxa lehina waa calanka Pakistan ee calanka Islaamka ma aha. It's the flag of Pakistan. Waliba u fiirso qur-aanku waxa uu leeyahay suuratu Fusilad aayadda 37, calaamadaha ilaahay waxaa ka mid ah maalinta iyo habeenka, qorraxda iyo dayaxa, hana u sujuudina cadceedda iyo dayaxa ee waxaad u sujuudaan ilaahay abuuray. The sun and the moon. But do not adore the sun and the moon, adore the creator who has created the sun and the moon. Sidaa darteed, cadceedda iyo dayaxuba waa calaamad ilaahay, mana haboona in iyaga la caabudo ee waa in allihii iyaga abuuray la caabudaa. Sidoo kale Shiri Shiri Shafishaankar waxa uu hadalkiisii ku yidhi, waa inaynaan dhaleecaynin qofka caabudaya sanamka, keliya hadduu aqoon kugu yimaado uun khaladkiisa u sheeg. Waana ku waafaqsanahay runtii, waayo aniguba aayaddii aan markii hore akhrinayay waxay ahayd waxay caabudayaan haqaayina oo waxaa ka sheegina si aysan ilaahay iyaguna u aflagaadaynin. Sidoo kale Shiri Shiri Shafishaankar waxa uu yidhi, dhoola caddayntaada raqiis ka dhig, xanaaqaagana qaali ka dhig. Anuse waxa aan leeyahay, dhoola caddayntaada bilaash ka dhig. Shiri Shiri Shafishaankar said that make smile cheap, make anger expensive. I say make smile free, make it absolutely free. Weliba bani aadamka oo dhan waa inaynu u dhoolo caddaynaa oo aynu jeclaanaa.
sidoo kale shirir fashankar waxa uu yiri ha ku tiirsanaanin waxyaabaha macquulka ah laakiin ani hadda waxa ii muuqataa inuu isagu yahay qof wax walba si caqliyaysan u sheega waayo tusaaleyaal ayuu soo qaataa marka uu dadka wax fahansiinayo ama uu wax sheegayo weliba qur-aanku xataa waxa uu dhahaa kitaabka qur-aanka ah waxaa loo soo dejiyey dadka caqliga leh ee wax fahmaya sidaa darteed si caqliyaysan markaynu wax u qiimayno aynu kala saari karaa waxa khaldan iyo waxa saxan marka hadda ugu dambayntii waxaan odhan lahaa sababta aad halkan isugu timaadeen waxaa weeye oo keliya inaad ogaataan waxa kutubtiinnu ama kutubteennu ay alle ka aaminsan tahay muhiimna ma aha waxaan anigu sheegayo ama waxa uu shirir fashanka sheegayo ee waxaa muhiim ah inaad qaadataan waxa kutubteennu ay sheegayaan waxaana jeclaan lahaa inaan hadalkayga kusoo dhammeeyo aayaddan qur-aanka ah diinta keliya ee ilaahay agtiisa laga aqbalaya waa islaamka Allah says in the Quran, I would like to end my talk with the quotation of the glorious Quran from Surah Al-Imran, chapter number 3, verse number 19, which says, Inna deena inda lail Islam, the only deen, the only religion, the only way of life, the only art of living, acceptable in the sight of Almighty God, is acquiring peace by submitting your will to God. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alameen. Now we would have Sri Sri Ravi Shankar ji. Haddana waxaan ku soo dhaweeyneynaa Sri Ravi Shankar si uu uga jawaabo hadalkii uu jeediyay Dr. Zakir Naik. You know, in the trouble in the world is we think we are out of compassion trying to help somebody else. In the process we are doing harm to them. And adduunyada maanta dhibta ka jirta waxa weeye qofku waxa uu u maleynayaa inuu ruux kale qaawinayo isaga oo dhaawacaya oo dhaawac u geysanaya mararka qaar waxaynu u malaynaynaa in jidkeenna oo keliya uu saxsan yahay waxa aynuna doonaynaa in dadka oo dhammi inagu raacaan jidkeenna iyo waxaynu aaminsannahay mana aha inaynu isticmaalno waxyaabo badan oo caqli gal ah si aynu u caddayno in innaga oo keliya aynu saxsan nahay odaygu waalinyaha kulahaa ma aha wax caqli gal ah oo logic ah inaynu isticmaalo si aynu u caddayno inuu qofku saxan yahay ama inaynu innagu saxsan nahay haddaan wax caqligal la isticmaalin maxaa marka la isticmaalaa maxaa la isku qancinaa marka dabcan hadalka oo ka dhammaaday waxuu ku hadluu garan waayey markaas kuma marsiyoonaya ma aha in la isticmaalo waxyaabo logic ah Thank you, Sri Sri Ravi Shankar ji, for your response. Ugu dambeyntii aniga oo ah Maxamed Naik oo idin hoggaaminayay doodan oran maayo labadii qof ee doodayay mid ayaa saxsan laakiin waxaynu u daynaynaa dhageystayaasha doodan dhageysanayay fikirkooda iyo aragtidooda iyo wixii ay labadii doodayay ka fahmeen iyo macluumaadkii iyo xogtii ay heleen iyo sida caqliyaysan ee wax loogu sheegay qof walba markaa niyadiisa ha ka go'aamiyo labadii doodayay midkooda saxan haddana waxaynu u gelinaa qaybtii xiisaha badneyd ee su'aalaha iyo jawaabaha waana fursadiinii caawa aad wax walba ood ka shakisan tihiin aad ku weydiin lahaydeen labadeenan caalim ee khudbadaha inoo jeediyey su'aalihiinuna ha noqdaan mid mowduuca khusaysa oo ah aragtida islaamka iyo hinduusamku ay ilaahay ka aaminsan yihiin weliba inta aadan su'aasha bilaabin ee aadan su'aashaada soo gudbinin marka hore waxaad sheegtaa magacaaga iyo waxa aad ka shaqayso ama waxa aad qabato si lagu siiyo jawaabka ku habboon qaybtan markaas insha allah halkan aynu ku joojinaynaa waa inoo qaybta xigta iyo bal su'aalaha la weydiin doono Dr. Zakir Naik iyo Shirir Ravi Shankar Now I would come to the formal program. This is the common and an interesting session in which the audience too participates so that it is merely not presenting before you and just influencing you in such a way that you can't ask for clarifications from our knowledgeable speakers. This is your opportunity to ask your doubts, put forward your questions, the open question and answer session. To analyze the concept of God in Hinduism and Islam in the light of sacred scriptures, For all present here today, in the limited time that we have available, I would request the following rules to be observed during the question and answer time. Questions that you ask should be on the topic